Ghafoor. Allah is Rahim. Allah is the one who loves the Muhsinin. Assalamu alaykum wa salaamaya meelalba dunida caalada ka joogtaan. Ku soo dhawaada muqaalkan waxaan uga hadli rabaa maxaa keeni kara feedha xanuunka ee xiliga uurka. Haddii feedha xanuun aad dareentina wax dhibaato leh miyaa markaasi haddii aad uur leedahay? Iyo sidoo kale haddii aad dareemaysid feedha xanuun maxaa lagu yareyn karaa? Aadi aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan muqaalka like saara, siina share gareya. Waxaad su'aal ii haysaana qaybta hoose ee commentiga igu reeba. Feedha xanuunka maxaa keeni kara ee xiliga uurka? Ayaan rabaa inaan ku hormaro. Feedha xanuunka waxaa keeni kara waxaad dareemi kartaa inta badan feedha xanuunka horta markii aad ku jirid wiiga 12-aad. Markaasi feedha xanuun waa dareemi kartaa, taasina waa calaamadaha uurka. Sidoo kale feedha xanuun waxaad dareemi kartaa markii aad ku jidhid 28 week ilaa iyo 40 week. Waqtigaas markaad ku jidhana feedha xanuun waa dareemi kartaa. Markaad waqtigaas ku jidhina feedha xanuunka waxaa ku keeni kara haddii aad uur leedahay culayska caloosha ayaa wuxuu cadaadi saaraya feeraha, markaasina waxaad dareemi kartaa feedha xanuun. Iyo sidoo kale culayskaasi wuxuu cadaadi saari karaa murqaha. Sidoo kale haddii ilmaha waaweyn yihiin xataa waxaa kugu adkaanaysa inaad neefsatid. Dumarka inta badan feedha xanuunka la kulma waa dumarka dhexdoodu ay yar tahay. Sidoo kale isbedelka jirka ku dhaca ama ku imaada haddii ilmaha ay weynaadaan ayaa waxay ku keeni kartaa feedha xanuun. Waad aragteen markii caloosha weynaato oo caloosha kaa hormarto ma awoodi ka dhixataa inaad foorarsatid, sababtuna waxay tahay ilma ayaa kugu dhex nool, bini'aadan ayaa kugu dhex nool, calooshi ayaa kaa horeysa, markaasina ma awoodi karid inaad foorarsatid. Sidoo kale feedha xanuun waxaa ku keeni kara cunugu markuu haraati soo ridaayo. Haraatidaas haddii ay feeraha ku dhacdo waxay ku keeni kartaa feedha xanuun. Iyo sidoo kale haddii uu soo riixayo feeraha, uu lugtiisa ku soo riixayo, markaasina waxaad dareemi kartaa feedha xanuun ayaa dareemi kartaa. Sidoo kale cartowda ku dhagsan feeraha way kala bixi karaan, wayna kala fidi karaan inta lagu guda jiro xiliga uurka, taasina waxay ku keeni kartaa feedha xanuun ayay ku keeni kartaa. Sidoo kale cadaadiska kasoo kordha ilmagaleenka, maadaama ilmagaleenkaagu sii ballaaranayo oo sii fidayo, qafiska feeraha wuxuu keeni karaa cadaadis yar. Halika hada codkayga haddii si kale aad u dareemaysiin hargab ayaa haya. Inta badan feedha xanuunka waa iska caadi xiliga uurka, laakiinse wuxuu daran yahay feedha xanuunka haddii aad dareemaysid xanuun saa'ida, iyo sidoo kale haddii ay qandho ku hayso oo feedha xanuuna aad dareemaysid, iyo sidoo kale haddii indhaha wax kaa horumarayaan ama aad u arkaysid labalaba wax aad u arkaysid, markaasi way daran tahay feedha xanuunka oo waa inaad dhakhtar la xiriirtid. Okay, intaasba ma jiraan, feedhaha bas ayaa ku xanuunaya. Marka waxaad u baahan tahay tillaabooyin inaad qaadid sidii feedha xanuunka markaasi aad dareemaysid uu kaaga yaraado. Barkow, xidho dhar dabacsan, iska ilaali dharka kugu dhagan intay feeraha ku xanuunayaan, sababtuna waxay tahay dharkaas kugu dhagan wuxuu kugu siyaadinayaa ama kugu sii siyaadinayaa feedha xanuunka. Sidoo kale isticmaal suufka kulaynta. Suufka kulaynta wuxuu kaa caawinayaa feedha xanuunka inuu kaa yaraado. Haddii laakiinse suufka kulaynta aad heli karin, waxaad isticmaashaa wax kulul oo meesha markaas ku xanuunaysa ayaad iska saarsaaraysaa. Sidoo kale ku qubayso biyo kulul. Biyaha kulul ama diiran haddii aad ku qubaysatid feedha xanuunka wuu kaa yaraanayaa. Sidoo kale waxaad xirataa suun taageera caloosha, suunka caloosha oo calooshada taageeraya. Cadaadiskaas badan oo feeraha ka dareemaysid ayaa kaa yaraanaya. Intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa maxaa keeni kara feedha xanuunka iyo sidii lagu yareyn lahaa. Muqaalka like saara, siina share gareya. Waxaad su'aalihii haysaana qaybta hoose commentiga igu reeba. Waad mahadsantihiin.